يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصر المختار في تبليغه نبي عليه الصلاة والسلام ولازم أكيسة أو مارت هذا هو مركب مقالة المدينة الصقري ما هو البجوع هذا يحل هذا هي مارت هي حال هذا مقالة المدينة وحيانا يكرر كل ما سحابة رضوان الله عليه وحكم نهيت إن حق بيه إنه بيركوير قبيل عال آدياد وقرارا يجري أما عالان شقار كود مركب عال يرى معان باجري بيس وبهنا كليئن لقضه وبيه معان لقصه بحصله أم بي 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 معن لقى صومار دي شبطو مركا نين دي صحابة كم دا مركا عيالك لها نتكو كي إبري نبي قو حوان داري محوغا أصحابة إني كو عدك تهي سامهو سيكا الساعة دلادة دي نبي حكو يرنين كي ورمجعشة عيال كاغا إنو إلهي سبحانه تعالى إل جنة كم دي كوكو بدل مدي دي لكن حوغا ظروف إحالة باجرتو كو حين دابلا دي كا صحابي قا أصغو كلا بالله النبي كان أدو ولسن ولها وريان نوقة عيل كان أي السحابي كان جليل كه وحيلا الوحش سكبت هاي أصدقائك خيرك ولها عثمان بن عفان إنتو النبي ويجي بده حكي يا رسول الله نكى واحد نبلا قاضي إنه نكاس جلال الله سبحانه وتعالى أقوم بدري خيرك يوناجي أنا قلت لك عشان كان قفك السدان أما العكم بهي أما قتا عيل كان مليه ولي ملا محس أويانين وكيف لا ها وليه وليه هاي وربضية هاي هذا الله عصو كلا أو كما قال عليه الصلاة والسلام مركب ولا ليال إسلام مركبة وحكم حيال العقدن صدّن يشمكن ودينار سبحان الله والعقد في رمضان بل ما أنت صدّن يشمكن أو باون أما صدّن يشمكن الدولار أما صدّن يشمكن ابنك العقد اللي في ريو قيمة إلا ذا هي ودرامي سا أي النبي عليه السلام قعدت أقلي أي ما أردت حكا وضع عيال كنبا ولسه وريقي عيال كاس واللي جري عيال كي ما أردت بيئره روما لليه جري روما مالك عيال كاس وحال وحس وستا عثمان بن عفان تالويك خيرك أمدان وقبتي قارهان أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام يهي وحيالها كرة الوحص أصحابك جلب حكم ده بيعة الرضوان بيعة دن بإله سبحانه وتعالى درتي درتي إله سبحانه نكاس درتيس إله سبحانه قرآن أصدجي إله وحولها إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم إله الحمد لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة وبيعة أصمع يقول عظيم بعاصو حالي يضحي يكون عظيم نبي عليه الصلاة والسلام مركي إنه مكي قال لها أودي ذين إنه مارت عمره إيه مارس أما سوحة جيانا من خير إيه مارت ماشي استقاس وضع وفاك عمضة وحاصر لي كسور استاقين نبي السفيرك أوري أود درسده وحوها صلوات الله والسلام عليه عثمان بن عفان مودر صديق مركو عثمان بن عفان ديري أو ماشي التغي وحا إنه مكي لكم من وجهي وكسع على وجهك الدول وعين هدا عدي مباها انتها إنا سمارتي عمري ستد أما مار طوافتد أدو مارتي مرحبا بك سوى أما غيرك قف كلام أقولين حوار أنت وكبي يديني مركب وربع مركب الصوب حي آدي أدمارت ومد ورين أو أها عثمان بن عفان إلا دلي نبي آد بوقع عرض صلوات الله وسلام عليه آد بوقع عرض بل وحال شجع الصحابة مركز أجوبتي كل أفر بقول أني بوهي سنة وعلى سنة صحابة أنت وحكويري يا إلى بايع تبي بايع إلى قلي كنت قد قعدت تاجين قعدت بتاجين نبي عليه الصلاة والسلام أي لما بايعوذين إلا ونبي حتى قعدتي ويرتن على الكسانة واتي عثمان عثمان بن عفان رضي الله تعالى قعد سنواتنا صحابة سكوري أفرتها بقول الله شيخه إلهي سبحانه وتعالى قرآن بقصد جي إلهي كله وحي لما بايعوذين وأنا قويان إلهي سبحانه وتعالى بل ربي سبحانه إن رأى لك لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت شجرة حتى قيدك هستيسة إلهي سبحانه وتعالى نبي سكو لما بايعوذين إلهي واو الشيخ فعليه ما في قلوبي قلبي ود الله وما انه خير كجره حتى وحال الشقاء كوني افرتا بقول اني انتم اهل جنيهين مركه لغيم العشره المشرين بالجنه مركه صوت تري بالشهاده الله سبحانه وتعالى حقي سا وشهيدي عثمان بن عفان وحيالها لو سي حصل الحكمه قران كاله سبحانه وتعالى انه جمعيه قران كان انه جمعيه وحيالها اد لو سي حصل الحكمه سبحان الله العظيم وغزوه عجيبه ليله غزوه تبوك
oo dhacday sanadii tobnaad bay dhacday. saxaabada radwaanullahi calayhim cadadkoodana aad buu fara badnaa. waxay ahayd cahdiga nebi waqtiga ugu dambeysa nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunka kasii baxayana waa ahayd ghazwatu attabuk walaalayaal, ama ghazwat tabuk dheh. nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in la dagaalamo oo duulaan isku diyaariyo. dhinacaas hiriqla imaarta raggaas qooqay kheyr diidka ahaa oo isaga hanjabay. marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxuu ku yidhi hala soo baxo oo dagaal loo soo baxo. 30 baa soo xaadirsa. haddee dowlad markaa fangaraysana ma jirin, dhaqaale fara badan nebiga ma haynin. arrintu waa ku cakaratay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. nebiga aad buu u walwalay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aad buu u murugooday. jeer uu yidhi war ninkii maanta qofkii diyaariya ciidankan walahu ljanna, jannuu leeyahay. qofkii ciidankan diyaariya maanta jannuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. waa loo kala carar. cuhmaan ibni cafaan raggii ka horreeyay markiiba kala cararay waxay ahaayeen cumar oo isaga markiiba niyada ku qabsiira maantay ka dheeree oo ka fogow oo maarata xagga khayrka uga bado ninka la yidhaahdo abubakar sidiiq radia allahu tacala. marka walaalayaal, cumar ibn khataab radia allahu tacala canhu iyo abubakar sidiiq radia allahu tacala canhu labadu waxay ku tartami jireen khayrka. marka maanta wuxuu yidhi ka dheeree oo tartanka uga badi, abubakar wax badan buu kaa dheereeyey maadaama uu ahaa khayr walbo loo sheegay abubakar mid ka horbaro. gurigiisiba ku laabtay hantida u taallay kala bar nisfa maalihi ayuu meesha soo saaray. nebiga calayhi salaatu wasalaam hayuu yidhi halkaa idin. abubakar baa haddana yimid calayhi salaatu radia allahu tacaala canhu, abubakar sidiiq radia allahu tacaala canhu oo socdaa yimid. markuu abubakar yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ya abubakar maxaad una sidaa, wuxuu yidhi intaanaan wadaa. cabdulxamid bin cawf isagana sidoo kale wuxuu keenay somaaliya baa yidhahda. marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi raggiba wareysa war cumarow warka caddee maxaa sanaysaa maanta yaa rasuul allah nin soomaali guriga wixii yaallay waa kala baray, hal min adduu yaala 500 inta soo dhigay. haye abubakarow warka caddee adigana yaa rasuul allah wallahi guriga waxaan kaga imid wax aan balfiir ragas isku dhaaf wax aan kaga imid wallahi ma jirto. xaal iyo maalinkaas cumar khadaab wuxuu qalin ku duugay ee u qiray uu yidhi wallahi mar dambe kula tartami waa iga dheeraysiin wax badan baa ku ceyrsaday oo laalaleh la xisaabtan, laakiin maanta wuxuu yidhi khayrka gacantaad ku dhufatay. marka maalinkaas uu nebiga calayhi salaatu wasalaam murgay oo raggay u kala tartamayeen nebiga u walwalay haddee nin soomaal cumar keenay iyo abubakar intuu keenay iyo cabdiraxmaan bin wuxuu keenay iyo inta ragga saxaabada nebigu wuxuu awoodo keenay intuba kuma filno 30,000 oo ciidan ah. waxaa la yihi ghazwatu badr saxaabada waxay 300 xoogaa, haddana maxay marayaan 30,000. cuhmaan baa gacanta taagay ya rasuul allah 100 baan keenaya, 100 ratiiyaba 200 300 400 ilaa uu soo gaarsiyaa 904 rati iyo 60 faras adigu ku baa isku keenaa. uu yiri rasuulka markaasuu nebiga farxalay salawaatullahi wasalaamu calayh, wejigiisi baa dhuuray. jeer uu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi maa dara cuhmaanu maa facala bacda alyowm, maa dara cuhmaan maanta dhib uga imaan maayo wixii maanta ka dambe uu sameeyo. maa dara cuhmaanu maa facala bacda alyowm, cuhmaan ibn cafaan wuxuu maanta ka dambe sameeyey wax dambe ku dhici doono oo uu khayr umuu sameynaya wey, shar iyo sheekadeeda waa xirantay wey. subxaana allah, nebiga calayhi salaatu aad baa ugu farxay. waxaa kooshaa 1000 dinaarna u keena liyid dirha emaarde dahab carada faraka badan asana 1000 waa la sheegaa, adigu wuxuu hayo dhan buu ku furtay nebiga calayhi salatu wasalaam. kunkaas ama 940 carati oo weliba aana wax ka maqan jirin qofka uu maarata dacayda qabsanayo xariga oo hore u soconaya mis nebiga aad buu duceeyey. abu hureyra radia allahu tacala canhu wuxuu sheegaa ama uu yidhaahdaa cuhmaan ibn cafaan laba jeer marratayn ayuu jannada ilaahay subxaanahu watacaala ayadan aakhira la tegin intuu kusii iibsaday. ceelkii aan soo sheegnay ninkii iibsaday ahaa 35 ku bixiyey. wuxuu ahaa ghazwata ama jeish cusra, ciidanka maarata cusrada ama dhibka maarata culayska badnaa ninkii tabantaabiyey, ninkii wax taray, ninkii nebiga ka fujiyey ee maarata kurbadaysa ka bixiyuu ahaa cuhmaan ibnu cafaan radia allahu tacaala canhu. sacid alkhudri wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ishiidi saaray asagoo gacmaha kor u taagay oo ducaynayo duco aad iyo aad u fara badan
ugu duceynayo cuhmaan bin cafaan wuxuu leeyahay salaadii cishaa markuu ka baxay ilaa fajarka laga gaaray nabiga gacantiisa u tagay, ilaahayow ilaahu raalli baan ka noqday, ilaahu raalli baan ka ahay cuhmaan bin cafaan, ee ilaahu raalli ka noqo, ilaahu raalli baan ka ahay, ilaahu raalli ka noqo. Subxaana allah, wallahi anaa wuxuu yihi jaraaci ugu jabta, anaa jeclaystu yihi ducadaas inagu dhacdo. Dee qof walba ee lkhayr ah wuu jeclaan lahaa inuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saa ugu duceeyo. Waxaa la sheegaa saxaabiga jaliilka walaalay caadil buu ahaa, cadaadana ku fiican, intaas aana maldiba ugu laabsata qaadkiisa. Waxaa la sheegaa caam caamu ramaada layaa caamul juuc saa tiraahidba, oo uu waqtigaas hogaanka hayay cumar bin khataab radi allahu tacaala canhu, haafilo dhan ama maxaa dhahda andhaho safar dhan, safar dhan oo asaga u raran oo shaam ka yimid, oo dadkii dee dadka lacagta haysta mas gata, markaas dadkii dhan abaar baa ku dhacday, shili shili saar weeye. Qofka maanta halka shili haysta waxuu uga qaalisan yahay 100,000 waxaysu yaraanaystaa. Markuu saa usoo istaagaa nimaha ganacsada magaalada ka hortageen, safarkiisii baa laga hortagay, markab waxba ka soo qaada dhahan, tusaalaha maanta laga bixi kara kaa weeye, markabkii u buuxo, dadkii baa u yimid, ganacsada weli magaalada uga wareeg, waxay dhaheen noo dhegeyso. Nin baa istaga wuxuu yidhi waxa meesha kuu saaran hadduu dirham hal diraar yahay labaan kaaga dhigaya, calaa shay waan kuu saaraya, mid kalaa ka daba booday. Noo dhegeyso, shay walba labaan kaagu saarayaa, igu soo wareeji. Ma yaziid yaa ku daray, yaa ku daray shib. Markaasay dhaheen asaa wuxuu yidhi waxaan aqaanaa buu yidhi qof, waxaan aqaa subxaana allah, waxaan aqaanaa buu yidhi qof shay walba ii tobolaan laabay. Maba jirin adaga maanta nala joogo oo tobolaabkaa bixinayo, arrinka aqaan uu yidhi. Ilaahay wuu yidhi subxaana watacaala, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaamil fii kulli sumbulati miatu xaba. Soma cindi wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay xitaa boqolaba uga dhigaya wuu labalaabayaa ciduu doono ilahi subxaana watacaala, wuu labalaabayaa qofkii ilaahay subxaana watacaala dartiis wax u baxsado. Muxuu sameeyey marka walaalayaal, hanti wixii dhan oo saa u xiran markabkii oon aan dhahne ama ganacsigiisii wuxuu geliyo dhan saa u xiran, ayuu wuxuu yidhi muslimiinta fuqarada dhan wallahi soo geliyey. Wuxuu yidhi xoolahan maanta adinkaa iska leh, kuwan lacag bay ku bixinayne, shil inka qaadi maayo. Fuqarada muslimiinta ayuu maalkaas ka fara qabsaday, oo maxaa la yidhahdaa ka dhargay, maxaa yeelay xagga ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u hormasaday. Wa anfiquu bimaa razaqnaakum min qabli an yaatiya, ilahay waa isaga lahaa baxsada waxaa idin siinay intiisan geerin idinku imaan. Waxaa la yidhi qofka markii, qofka ibni aadamka ah markii uu dhibanayo ama geerida ku timaado waxyaalu aad uga walwal waxaa ka mid ah sadaqada. Fa asadaq wa kum min asaalixiin, ilaahu hadda hal dibi liyeceliyo aan sadaqayste. Walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajala asila, waxaa la yidhi muxuu u yidhaahdaa ma dhaho qofka aan tukada ha liyeceliyo, aan soomi ha liyeceliyo, aan zaka maaratay aan zakada bixiya ha liyeceliyo, xataa zakada sadaqada soo isgeliso haddii dhac loo dhaqaajiye ama dhac kale u dhig. Muxuu saas u dhihi baa layidhi culimmadu waxay yidhaahdaan qofka lacagtii wuxuu soo shaqaystay meel buu ka ogyahay. Wuxuu leeyay lacagtaas maanta bixi aa ku badbaadida, laakiin salaadii intuu tukado ma laga aqbali doonaa, hadduu ha tukado ma laga aqbali doonaa, rajo kama qabo, waa un 100% iska dheh. Laakiin tan wuu hubaa, wuxuu leeyay tan haddaad meesha ka ogeyd bixi. Marka intaysan walaal tala fara ka bixin, inta maanta bangi kugu jirto ilaahay subxaana watacaala wax u horumarso, ilaah wax u dhigo, keydkaada gasho, qofka waxaa raaco oo keliya wuxuu markaas horumarsaday. Waxaa kaloo dhan dad baa ku tabashilanayay, laga yaabo waxaad kusoo tabcaysay in caruurtaada kalaabiyo iyo maaragtay wax xun iyo maaragtay meelo ilahay raalli ka ahayn ay ku bixiyaan. Intaad doosha waxaad u tali ilaahay subxaanahu watacaala sumarkaas kugu barakay, adoona dayacaynin familkaagii caruurtaada xaqay kugu lahayeen adan maad meesha ka bixinayn. Saxaabiga jalka walaalayaal, ghazwa tabuk wacdadaas ayuu ka dhex muujiyey. Saxaabigan wuxuu ahaa qof caadil ah, aad iyo aad cadaalad ugu wanaagsan, oo waxaa la sheegaa walaalkiis maalin walaalka mid salaas wuxuu ummada tujiyey. Markuu salaada ka baxay ayuu wuxuu u yeeray waliid bin cuqba oo xagga hooyada walaalka ahayeen. Markaasuu waliid istaag, markuu istaagay ayuu yidhi ninkaan wuxuu sameeyey ma garanaysaan. Markaasaa labada aabus ha baqina sheega, nin baa yidhi haa muxuu sameeyey, khabru cabaal yidhi yaa marqaati ku ah hebel iyo hebel, meeshii uu ku jeedaa layidhi jeedal ku dhuftay bin cadaalada fiir, meeshii uu meeshii ku dhex maartay ku karbaashay xaqii uu mudaan uu ku siiyey. Waxaa la sheegaa wiil yar asaga u khidmeenaya maalin walaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi xoogaa ku dhaga adkaaday dhagtuu qabto dhagtuu maroojiyey, dhagtuu xoogaa maroojiyey ama majuujiyey middaa tiraahidba, waxa yidhi shaqada qabso wariyaan. Marka xoogaa kasoo dhaqaaqay
ayuu wuxuu soo xasuustay inuu xoogaa xadgudbay qof is ilaaliy u ahaa. wiilkiiba u yeeray kaalay, yuri wiil yahw kaalay, yaa ghulaam tacaala ii kaalay. wuu soo foorarsaday dhagtaygaa majuuji buu yidhi. subxaana allah yaa amiir lmuminiin, see kaaga qabtaa dhagta? dadka qaarkood dadka u shaqeeyo oo maan shaqaalaha ah way rubaaxaan way dilaan, dhag kaliyaad waxoogaa id kulays, anugu markaad ii yeerays waxaa ka baqay inaad usii caroontid. mamas dhehin buu yihi, kaama filayn. maya maya uu yidhi, iga qisaasu yidhi, qisaas igu samee, qisaasu addunya, qisaas kale igu samaystay adduunyada, ahwanu cindii min cadaab alaakhira, ayadaa igu fudud intii cadaabka qiyaamaha la hor istaagi lahaa oo ilaahay adiga aniga aan maxkamadda ilahay hor istaagi lahayn, maantaan isla joognaaye iga argoos. may wallahi kuma naco yihi, waa ku cafi. halkaas cadaaladda uu lahaa saas u ah walaalyaal. qof ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran buu ahaa, saaxib alqur'aana waa walaalyaal. waxaa la yidhaahdaa ilahay aayaadkaasu ku soo dejiyey, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajida wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wa yarjuu raxmata rabbih. aayaadkaas qof ba habeenkii o dhan ilahay qur'aan kusoo jeedo, cadaabka ilahay ka cabsado, habeenkii o dhan waxaan u jiraaliyay adduunyada tol haduu inu jiraali yidhi adduunyoy anaha idagane ghuri kayri qeyrkayga maarat dag oo anaha idagin. falaa taquranakum alxayaatu dunya, waa ilahay isaga lahaa habeenkii o dhan cibaada ku jiri jiray, nin saaxib alqur'aan buu ahaa. bal waxaa la sheegay walaalyaal inuu dhihi jiray haddii ilaahay qulubtanada uu ku maarat dahiri lahaa qur'aanka hanuunkiisa iyo shifadiis baan soo gaa. cafaan radia allahu tacaala canhu, qof wuxuu ahaa qur'aan ku xiran, saaxiib la ah, saaxib alqur'aan oo kitaab wuxuu dhihi jiray agtanada waxaa mubaarak, ilahay noogu soo dhiibay qof barakaysan. wuxuu dhihi jiray waxaan aada uga murugoodaa inay maal ii dhalato anoo kitaabka ilahay kala bixinin ama kala furin. xataa xali xaaskiisa waxay tirahdaa markii maaratay yowmudaar gurigiisa gaalada ugu imaaday nimankii khawaarijta ahaa ee fitanka ahaa, waxay tirahdaa xaaskiisa uqtuluuhu aw dacuuh, ama dila ama daaya tiri, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, innahu kaana yuxyi leyla bilqur'aan, wuxuu ahaa qof qur'aanka habeenkii inuu qur'aan kusoo jeedo. waxaa la yidhaha saxaabiga tanan ugu maaratay haddaan uga gudbin waxyaala aad qur'aanka iyo khayrka iyo cibaadada ugu badnaa, qof wuxuu ahaa baa la yidhi subxaana allahi alcaiim, fa kullamaa mara qabr, hadduu soo mara qabri uu iska uyi jiray jeer la weydiiyey, yaa amiir almuminiin, maxaad oydaa markaa qubuuraha soo agmartay ama qabriyada aragtay? markaasuu yihi waryaa miyaad ogsooneen bii, waryaala miyaadan ka warqabin, war miyaadan ogsooneen bii yihi, meesha wa manzilada qofka ugu hor horta qiyaamaha uga bilaabanayso, qad qaamad qiyaamatu, miyaadan ogsooneen bii yihi, qofka hadduuba meeshan ku badbaado, hadduu qofka meeshan ku badbaado aakhirana uu badbaado wey, meesha hadduu ku xumaado oo ka halawd hawshana wax walbay kala daadanayaan wey. saxaabigan jilka walaalayaal, ee saa ah khilaafadii markuu muslimiinta ilahay gacanta usoo geliyey xaggeebuu maaragtay geeyey, waxaa la yidhahdaa cumar ibnu khataab radia allahu tacaala canhu, islaamka meel buu soo gaarsiiyey, laakiin futuuxaadka iyo faraha badnaa iyo wixii oo dhan waxay usoo gudbeen waqtigii cuhmaan bin cafaan ugu u dagaalamo ilaa iyo meel sar ilaa iyo 10 sane xoogaa baa la sheegay inuu islaamka maaratay hogaankuisa hayay futuuxaad badan, ilaa islaamka iskandariya ay gaaraan, saabuura ay gaaraan, tunis ilaa afriqiya ay gaaraan, qubrus ilaa faaristi hore, faaristi labaad, intaasoon ay gaaraan, ilaa saaxi urdun ay soo gaaraan, intaasoon asaga saabu ahaa baa la yidhi. saxaabiga jilka marka islaamnimadiisa iyo khayrkaas iyo waxaas o dhan uu soo qabtay iyo khilaafada wax usoo qabtay waxay ahayd wax ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayay, qof addiyo maayan oo hadduu addiyo u baahan yahay waad arkaysaa ad wuxuu lahaabuu bixinayay. walaalayaa marka qolo fidnawadayaal ah, xaqiiqatan qolo fidnawadayaal ah ayaa marka ku qaldamay kuna degdegay, marka meel uusan mudnayn saxaabiga jilkana ku cabiray. mid ka mid ah marka aan soo qaadanaynaa, mid ka mid ah waxaa la yidhi wuxuu u yimid cabdullaahi ibnu cumar radia allahu tacaala canhuma, oo aad taqaanaan dee cumar khadaab wiilkiisii ah. markaas wuxuu wajiyey saddex su-aal isagoo markaas u arkay liidayeyna cuhmaan bin cafaan, wuxuu yidhi dagaalkii bader ma ka qayb galay cuhmaan bin cafaan? markaasuu yidhi weliba cuntuu hormar, wuxuu yidhi ilahay baan kugu dhaariyey, su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda ka bixi, dagaalkii bader ma ka qayb galay cuhmaan ibnu cafaan? markaasuu yidhi waa maya, maalinkii dagaalkii uxud iyo mizax dadkii ay maaratay carrayeen, dadkii dhabar jeediyey, cuhmaan ma ku jira mise kuma jirin? ilahay baa kugu dhaariyey. markaasuu yidhi haa wuu ku jiray, dadka maxuu ku jiray? marka saxaabiga jilka marka isla marka dana su-aal kale wuxuu weydiiyey baycatu ridwaan, baycatu ridwaan ma ka qayb gala mise waa ka maqnaa? markaasuu yidhi waa ka maqnaa. allahu akbar, allahu akbar, intuu dhaqaaqa farxad baa ka muuqatay. cabdullahi cumar wuu yaabay, war tacaalu kaalu, kaale kaale fadhiisuu yidhi su-aal bay weydiisaha bal idhegeysu marka adigana hay waxaan filaya waxaad aad ugu farxad intaan kuu sheegay jawaabihii aad baad maaragtay oga hesha, laakiin waxaad ugu dhaariso ilahay subxaana wa tacaala anaga waxbana kaama qarin, laakiin intaba aan kaa shaafiya dhegeysu yidhi horta dagaalki ninkaas dagaalkii badan ooda weydiisay ma ka qayb galay,
ama kama qayb gelin runtii iyo si ahayd baan kuu sheegay kama qayb gelin laakiin ma isweydiisuu yidhi dagaalka badan in la dagaalamayaan amray nebi maxamed aan amray soomahayn nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu amray inuu joogo ee uu dhagaado ee uu gabadhiisii oo markaas sakarad ahayd ama xaaskiisan ahayd dhinaca kale asaga inuu la joogo weliba sahmigii iyo ajirkii maarata wax meesha laga qaybsaday inuu lahaa uu nebiga u keenay uu weliba ku yidhi ajirkaagana waad leedahay oo xabasahu lcudur baad soo gaysa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam intiiba ku dul akriyay qodobkaas wata meel ku qoro u yidhi ama ku farax ama ka cararday ku taalla dagaalkaad maanta aad leeda uu ka haray oo munaafiqiinta ilahi uu ka haray saas oga maarata ku shaafi ku dhaqo waxaad weydiisuu yidhi yowmi maarata maalinkii bader ee maalinkii uxud dadka dumar gadaal u cararay ma ku jiray haa laakiin asaga keliya ma hebuyo saxaabo fara badan oo ilaahay jana ugu bishaareeyey ayaa ku jiray walaqad cafaa canhum ilahay inuu cafiyey ilahay qur-aanka isku sheeg qur-aan dhanba ilaahay subxaana wa tacaala asaga abuuray ayaa yidhi waa cafiyey haye xaggeed u raacaysaa marka waxaad weydiisuu yidhi baycatu ridwaan oo ilaahay qur-aan kusoo dejiyey muxuu yidhi waxaa kaa hosbaxsan cilmi yari waxa ku hay garan maaye baycatu ridwaan bisababiyana ku dhacdayba baycatu ridwaan sababta cuhmaan bayna ku timid oo markuu nebiga dirsay salawaatullahi wasalaamu calayhi uu safiir u dirsaday ee ay soo yeertay qeyladhaan ah waa la dilay inuu nebi maxamed carooday asxaabtu maayaca la galay ilaahay qur-aan soo dejiyey ilaahay raalli ka noqday waaba ninkii ilaahay qur-aankiisa waxaas o dhan ku ayiday ba wuxuu ku maqnaa asaga darsi baycatu ridwaan ku dhacday ninkii meel buu saaray marka cabdullahi ibn cumar radi allahu tacala faqih buu ahaa radi allahu tacaala canhu halkaasi maxaa lahi balaayo ka bil marka buur iyo buurin iyo balaayo bilaabeen haddana masar ee maasha ka dilaacday waxay dhaheen tolkiis iyo qaraabiis uu ku xeendaab ku wareejiyey hoggaankii laakiin maxaa lahi hal qof lama heli karo asagoo gacanta u geliyay xaqiiqata wey waayo dadkan hoggaanka hay mucaawiya soo qaadan oo kale oo shaam haystay oo gudoo maaratay gobollada isku haystay o dhan yaa magacaaba taariikhda fiiri cumar khadaaba magacaaba ragga intooda badan waxaa magacaabay cumar oo hoggaanka haya ninkaan ku wareejiyey mucaawiya shaam asaga haystay waxaan u magacaabay cumar khadaab radi allahu tacaala canhu ma jirin saxaabi jaliil kale ah oo maaragtay ama isku qabiil yihiin ama reer bani umaya ah oo asaga si gaar ah wax ugu dhiibay ninku wuxuu ahaa ijtihaad badan oo juhdi fara badan bixiyey wallahi adduunyada agtiisa ay qiimo ku lahayn haddii adduunyadiisa qiimo ku lahayn wuxuu hayay ilaahay subxaanah wa tacaala diintiisa kumuu bixiyey wey marka horeni waxyaalaha saxaabigan jaliilka lagu xasuusto waxaa ka mid a maadaama qur-aanka iyo fadligiisa aan ku jirno sidau ku ahaa aayadiga qur-aanka kusoo degan asaga inuu qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala jamciyey uu aruuriyey qur-aankan saddex marxalado soo mara leedaha marxalada koowaad markii ilaahay subxana wa tacala waxyiga nabiga calayhi salatu kusoo dejiyey zayd iyo mucaawiya iyo cutaan cafa nafarkiisa radi allahu tacaala canhum waxay ahan kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qore ahayeen nebiga ka qori jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh marka ma jirin diiwaan saxo lagu hayay waqtiga abubakr sidiiq markii la gaaray isla markiiba cumar ba wuxuu ku taliyey qur-aanka in la jamciyo oo la aruuriyo xoogaa khilaafa yaraa timid uu leeyahay de nebiga calayhi salaam ma aruurinayna maxaan sameynaa wax sahan lama hayn rag baa loo maarta magacaabo markaas inay aruuriyaan dadka xufaada eh qof walba aayaddu yaqaanay iyo wuxuu yaqaan isku keenay xoogaa waa la dadaala marka waqtigii cumar cahdigii maaragtay ama waqtigii cumar bin khadaab radi allahu tacaala canhu waxaa la sameeyey in la aruuriyo xoogaa kitaabadii maarata kitaabkii oona si kaamil ahayn in gurigii marka xafsa oo nebiga calayhi salam gabadhii uu qabay cumar bin khadaabna uu dhalay in gurigiisa lagu aruuriyo laakiin waqtigii cuhmaan ibnu cafaan radi allahu tacaala canhu juhdiga faraha badnaa uu geliyey qur-aanku ahaa walaalayaal waxaa leeyahay qur-aan dadkii way kala maaragtay diinta way fiday oo meelo badan ba islaamka qabsaday futuuxaad fara badan ilahay gacanta soo geliyey xudayfa u yimid wuxuu ku yidhi wuxuu arkay dadkii oo qur-aankii luuqaddu qof walba kusoo degay ama lahadiis iskaga laqabaysan ama iskaga akhrisanayn wuxuu yidhi maanta fidna ay muuqato yidhi xagga qur-aanka in maarata inuu dayacan yahay cuhmaan bin cafaan wuxuu sameeyey marka inuu qur-aankii oo dhan hal maaragtay 7 xaraf oo la sheego kusoo aruuriyey ka dhigay kitaab nidaamsan siduu ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyey ah int gob walba u diraa marka wuxuu u diray maratay maka u diray madiina halkaas wuxuu u diray maaratay baqda gob walba intuu u diray ragna wuu magacaabay xamaalat lqur-aan ah oo qur-aanka ilahay subxana wa tacala xambaarsan ilaa lagu magacaabo maarata rasmi cuhmaaniya ama cuhmaan maarata kitaabka u qoray xataa ku qoran masxafka aad ka arkaysid inuu asaga maarata jamciyey oo maarata taas uu asaga u leeyahay waxyaaluu ilahay subxaana wa tacaala diintan uu ku ciseeyey ilahay waa asaga la innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun taasna waxaa ku mudan ammaan iyo sharaf ay u tahay inuu cuhmaan bin cafaan arrintan marka axbaab ilkiraam adduun agtiisa qiimo kuma lahayn gurigiisii wuxuu ka cunu jiraa la yidhi khubzi shaciir ama waa dheh rooti
iyo sariid qof zaahid ahaa caabida saajida lilaahi subxaana watacaala ilaahay ku xiran cabsi ilahay ku weyn tahay walwal iyo kurbo ku hayso adduunkan hadduu ka dhaqaaqo ilaahay la kulmo wuxuu la kulmi doonaa asagoo ahluljannaa wuxuu la kulmi doonaa asagoo ilahay u caraysan yahay hada huwa saxaabi ljilaalyaal ay ku been abuurteen marka masar ayay ka bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan ay ku dhaleecinayaan rag baa is-aruursaday ayagoo dhag la qabta lahayna waxay soo galeen magaalada madiina markaas waxaa la yidhi asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii muhaajiriinta ahaa iyo raggii ansaarta ahaa ee kuwaan kacdoonka iyo balaayadoodaba sabab u ahayna islaamaan waa rag dhacaankooda waxay maaratay rag baa u dhacaan baxay dhiiggooda ku bixiyey oo badar ka qayb gal uxud ka qayb gal oo khandaq ka qayb gal oo dagaalada islaamkana soo maray ah joogo magaalada oo Talxa iyo Zubayr bin Cawaam saxaabada weyn Cali bin Abi Talib raggii ilaahay jeclaa baa jooga raggu ilaahay lahaa nabigu lahaa salawatullahi wasalaamu calayh xawaari hadduu jiro oo nabigu xawaari lahaa xawaarigii wuxuu ahaa Zubayr bin Cawaam ayaa fadhiyo Talxa oo yamshi calaa wajhihi shahiid ayaa joogo Cali bin Abi Talib radi allahu tacala oo maaratay axad casharta mubashiriin bil jannaa joogo war kubaar saxaaba dhooban ayaa ciyaal makas ah iyo kuwo sufaha ah oona diintan waxaan u bilowneyn laakiin cilmi yari iyo aqoon darro iyo maaratay wax maaratay meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan garanayn ayaa waxay su ku soo duleen magaalada Madiina Munawwara hada saxaabi jaliil saxaabadu baa carood waxay dhaheen inay fasax aanu ragga iska dhicinno welibnika ugu horrey waxaa la yihi ragga soo qabanqaabiyey Abu Hurayra ahaa hada saxaabi jaliil ayaa u yimid ama saxaabiga qaaliga ah markaasuu ku yiri yaa amiir lmuminiin ifasax ama nafasax aada markaa iska dhicin 600 oo dhib baa waxaa la yihi markaa saxaabada markaa joogtay oo gurigiisa keliya suweerka hay kartay oo joogtay ayay ahaayeen dadaabali wuu diiday wuxuu yihi dhiig xaggii ha u daadirina dhiiggii inuu daatana ma rabo keygina maaratay aad u daayasaa darteeda ma rabo bal iska daawiri toobita marka qofka la toobo dhiig yaroo ka daato meesha lagu intaas ilaa iyo ama intaas buggeed ma rabo inuu dhiig u daato dhiiggiisa wuxuu wadda dhiiggoodu ka cararay dardaarka nabigeena uu haystay salawaatullahi wasalaamu calayhi u lahaa in allaha yulbisuka qamiisan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku xiri doonaa qamiis falaa takhlacuha siibin ilaa ilaahay subxana watacala kaa siibto ama ilaahay sudoro ka samaysto marka taasna ku dhegana nabigeena uu sheegay oo nabigu asagana calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa abubakru fi ljanna cumaru fi ljanna markuu cuhmaan soo galay uu lahaa laakiin waa cuhmaano jannadan ugu bishaarayay bal waa marka asagoo maartay qolaa heli doonto nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa malaa'igta maxaliya malag malaa'igta ilahi kamid a maalin wuxuu ku yiri kaas waa cuhmaan laakiin tolkiisa ayaa dili doono ama dhib gaarsiin doono waana qof ay malaa'igta ilahay subxana watacala ka xishooto walaalayaal saxaabiga daliilka ahaa ee cuhmaan cafaan ay sheegad ku jiray isla markii markay saa iskugu soo gurigiisa soo weerareen marka waxay ku dhiiradeen inayba asagii inay dilaan marka asxaabta qaybo kamid a waxay dhaheen soo bax oo khudbee oo maarata hadal oo madax u bandhig markaasuu kelimo kookooba yiri kusoo koobay insha allahu tacaala wuxuu yiri saxaabiga daliilka ah warmiyaan ahayn ninkuu nabigu calayhi salaatu jeshin cusra uu ugu ballan qaaday qofkii maanta wax bixiyaa inuu hantidiisa bixiya inuu helojana yahay warmiyaana kamid ahay min casharati bashiri ljanna miyaana laba gabadhooda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay iyaana guursan war miyuu nabiga ii duceyrin war intaas xaggee idinka bartuu yiri maxaad igu dhiiranaysaa inaad ila dirirtaan mamudanaha inay dishaan mamudaha inay la dirirtaan mamudaha inay guriga usoo duushaan anoona dagaalkiina diyaar u ahayn aana rabin inu dhiig daato waxayna intaasoo dhan waahortaa bay dhaheen laakiin iscazil halkaas kaga dhigta iscazil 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 asaga wuxuu yihi taa habeenka xalowtay waxaa la yidhi markiiba waxay kusoo dhiiradeen inay gurigii soo galaan albaabkii maaratay guye baali marka hore nin baa usoo horreyaani ninkii usoo horrey wuu habaaraanaya marka waayo wuxuu sameeyey markiiba gabadhiisa naayil ahayd xaaskiis ay urbaxaa la yidhi markaasu gacmaha allaha gooyo lugaha allaha gooyo indhaha allaha ku tiruuyin ninka marka intaa yir u carraa la yidhi marka dib buu baxsaday ninka waxaa la sheegay xataa marka dambe inuu ilaahay lagu yara gooyey gacmo yara gooyey dhool ka dhigay inuu yidhi naarti baa idhababis subxaana allahi alcaziim walaalayaal nin baa kusoo dhiiraday masarta kuwa madow la yihaahdo ayuu ahaa kanaana ayaa la yihahda magacyabada u bixiyaa kanaana kasoo qaado ayuu maarka intu soobo seefta soo qaatay ayuu waxaa la yidhi gacanta kow kaga siiyey maruu gacanta ku dhuftay asagoo gacanta iskaga dhigay habeenkaas intuusan dilin maler baa ka tegay intuusan dilin bu wuxuu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abubakar iyo cuhmaan oo markaas cunto cuni usoo galay inuu la cunu damcay markaas yii ukaadi aa la yidhi ukaadi cuhmaanow adigu satufdilu macanaa qadan berri baad nala afuraysaa marka maalinkaasna ugu soo dhaa waxaa la yidhi maalin jimcana ahayd
dilxija waxay ahayd 19kii dilxija ahayd 35 hijrida ahayd salaad duxuu tukaday suurat daahu ku tukaday markuu dhamaystay isagoo aan maarat quraagsa oo akhrayo ayay markaas gacantana ka jareen ku soo habsadeen ku dileen meeshii xaaskiisana ay lahayd aqataltum rajula kana yuxyi اlleyla bاlqur'aan war waxaad disheen nin ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa habeenka dhan ku dhoolanay billahi calaykum ninkaasay dilay oranaya fidada meeshaasa ka bilaabatay albaabkaas wuu xirnaa baa la yidhi cumar wuu xirnaa albaabkaas laakiin wakhtigii cusma bn cafaan ayay maaratay furatay wakhtigaa ii saamaxeen saxaabigan waa saxaabi aad ugu weyn waa saxaabi aad maarat taariikhsa u weyn tahay walaalayaal dhankaas ayaa dilay fidawadayaasha ah khawaarijta ah ilaah ka fogaaday ka xesho waayo qof malaa'igta ilaahay subxaanah wa tacala ka xeshoto insha allahu tacaala waa barnaamijkan iyo barnaamij lamida iyo taariikhda asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo u xugi doono saxaabiga soo xiga waxaa weeyaan cali bin abi aalib radia allahu tacaala canhu annagu markaas kaga faaisayna bishaan barakaysa ramadaanka ilaahay subxaanah wa tacaala uu dadka ku faraya dhaafiisa ilaahayna kanaga hagaajisa sal allahu wasalam calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu واليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاهة من سافل جذاب آذى النبي محمدا في عرضه سيعمه ذل وشر عقاب